إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه أما بعد إخوة الكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن شاء الله تعالى والير ما يبى تعليق إذا أنا خطبة ما يبى نقصاب سنة تيجيك يغتنم خمسا قبل خمس قيبكم إذا حديثك النبي صلى الله عليه وسلم قيبكم إذا يخطبة يكساب سنة تي حديث كاس يخطبة كساب سنة تي ما ين أتاه شنغرتي أو شنغفاء إذا يسوي وفي مسلم ك أما بن آدم كإله سبحانه وتعالى ما يبى سياه عمرسي meelin diirab inin suwiina inay murshay gaabada lamada baahta ilaahay subhanahu wa ta'ala dadka meeba siyaayeen ka deegayeen umriyasi marka umrigaasi meeba lan ka dhikayeen naxma ya ilaahay subhanahu wa ta'ala dhaxgili oo saadoonka uu ku faa'iideysado waqtigaasay meeba ilaahay subhanahu wa ta'ala madiuumi بناء دن كما يبقى قومي والإذن تبر درم وشهودي والقومي مركز كذب إله سبحانه وتعالى دونكم وشاني وسوى عقل الله والفهم والشلك سوى إله شاني مركز ما يلف فضائهم فرصة الدنيا دون تنقى قفكو سكنوا لي حياتي ديس بس هو نولا لن كل أيها مراس أو سنقفاء ديس دو نولا لك لكدن بي ما يبقى نغضايا ناتي وسا الدنيا حكا نولا ولسا سمي سدي معنا جوا نغضايا waba dunyi khariye wanaag of ku saaxsamaysade hayaatada dambe oo aakhira macluku bilaaw tan qabriga oo hayaatul barzakh may baan hada saanti adunyadu saaka noolay wanaagi adunyadu saaxsamay acmaali saaxsamay wanaagsanayti abaal shawa ilaahi subhanahu wa ta'ala madasbiye tusiye marka umriga binaadanka may waa maqo mahduuda way koobanyi binaadanka umrishay koobanyi hawfadaas maalmo isku nooli maalmo jihaab badnaadana laakiin umriga umri gaaban oo may la faade marka qofka fursadaas umriga inuu isku faa'iideysado wal alla wal ilaahi subhanahu wa ta'ala isku raaleen ilaahin ka dhawaada hayaatadu isku xisaabtamay inay ahayna hayaato oo mar walba sahaysado may weelay waqtiga faa'iideedan wiin galay ilaahi subhanahu wa ta'ala wa ka dhaaraday ilaahi may baaray wal asri innal insana la fi khusr ilaahi may baaray zamankii ka dhaaraday may waha bini aadanka ko khasaaran saaxibow may reebe markii la ku reebaday he illa alladheena aamanu wa amilus saalihaat may reebe dadka kullisho aanu khasaaran saaxibow markii la ku reebay dadkii ilaahay oo nabishii rumayeen aamala oo saalihaat ka oo wanaagsan sameeyeen khairki iyo wanaagii xaqiin is dardaarameen may waha sabarkani is dardaarameen ilaahay aayad kale meeba ka leeyahay wal fajri wa layalan ashr walaas laqdaarada ay kulisho may waa ayaam ya awqaat ya zaman wal layl idha yaghsha wan nahari idha tajalla marka waqtigan ilaahay subhanahu wa ta'ala ka dhaarada ay macnaasha meeba lagu fahmay inaysu muhiim ay in la ku faa'iideysdoona muhiimata arantaas inaysaas ta salafus saalih ridwanullahi alayhim idan fahmin mayna fahmina noolalan adunyada laka nooli xaqiiqadii waliyatan idan fahmin mayna ogaadeenaha in wal macna leey ka turunta dunyadu tan aan hayna ee marka ku faa'iideysan hayaatadi aakhirada dambeeyti wal iyo wanaagsanaa dunyadu tan ay ka sameeyeen mayba kulmeena dhamaan acmaali iyo wal al wal iyo sameeyeen may haytay haano khair iyo wanaag ka dhaxan ya haytay maynu ku fahmi karnaa saxaabiga jaliilka Umar ibn Khattab radiyallahu anhu ducooyinka Ilaahay subhanahu wa ta'ala ismarka duugo كدعاي سدي جريمي بكميد هايتي اللهم انا نسالك صلاح الساعات والبركه في الاوقات الهي يوم يبك ويدي سدانه سعادونا هن مرايان ان نغدان هن وناغسن وقتيالك هن مراون الهي يوم نين بركاي دعاده سكميد هايتي عبد الله بن مسعود ميب الله كغوريي الله رضي الله عنه اني يسار ما ندمت على شيء ندمي على يوم غربت فيه شمسه نقص فيه اجلي ولم يزد فيه عملي ناري ما ندمت على شيء غير شيء مكو شلاي نار ندمي اي كندمي شلايتد انا كو شلايو على يوم مالن انا كو شلايو ما هي مراس
maalinta soo qarabad fihi shamsuhu iridis dhidi may waha naqasa fihi ajali ajalay muddayna nuqsaantay walam yazid fihi amali amalni ink zaidin may eedanka murugeere in maalin ha imart maalintaas amaraas qofka may baqnagadaas maalintaas soo ka dhaafta macnaasha ma ta umraga waha gaabadahay maalintaas ka dhaafta umraga qayb kumida waa ku tabi marka maalin iridiya dhidi ajalayna nuqsaantay maalintaasna ana walwanaage oo aan amalka in kordhiya in siyaadi oo khair aan sameeyna aan lahayna maalintaas maalin in ku shilaayt badan majarto ari abdullahi mas'ud taas ma ku fahmaasayeen sidii oo ka xisaabta majareen waqtigan ka xisaabta majareen ku fahmaas taabiiciga jaliilka ah usiin meebe leel xasan al basri rahimahullah adraktu aqwaaman dadal hadalay asxaabtiisa la hadalay markaas meebe leey ana dadaha deeri كانوا على أوقاتهم أشد منكم حرصا على دراهمكم ودنانيركم ما يبه الدير إذا أصحابكم إذا وقف هذا لاي أصحاب هذا الدير ياري يوم شيء كي مركز ما إذا كان هذا الدير صدى وقت كان كحساب تماين سيقدر ناش بعض مين كحساب تمجرنا صدى إيشين هذا مركز بس هذا شقد إيشين هاي ستان بس هذا يو وقت كي ما يوها وقت بس هذا كبيسان يو إيشين كحساب تماسان سيقدر ناش بعض yadaa kaas waqto jooyaan ka hisaabta ma jareen taas marka may ku fahmaasay in dad eedan dadaal jiray waqti shaka dadaal jiray in arantaasni arayoo isku alifideen waayna may baan ka deeydaayna nabiga sallallahu alayhi wasallam yaa may baayna aanon ka deysido yahayeen dadaalkaas iyo sameey jareen nabiga aan ka deysido jareen may weelay nabiga sallallahu alayhi wasallam hadiis samee baa soo qofaad iyo walan sheego may baari iqtanim khamsan qabla khamsin shan hortiyo shan ku faaideysay shababaka dhalinyarnimada ku faaideysay qabla haramik anti adan waayelna an dogowno koor dhalinyarnimada ku faaideysay wasihataka qabla saqmik may ku faaideysaa si caafimaadka waqtigaad ilaahay caafimaadka si ku faaideysay anti adan jirno koor waqinaaka qabla faqrik tanaadnimada ilaahay ki dhiki tanaadnimadaas ku faaideysay anti adan faqir inagano koor wa faraagaka qabla shughlik fursad aad haysto faraagada ana ku faaideysay anti adan mashquulno koor wa hayaataka qabla mautik noolalaada noolala dunyada aan ku faaideysay anti aadan dhimanu ku hor nabiga sallallahu alayhi wasallam dadka meeba ka gubaabiyahay marxalada dhalinyarnimada in lagu faaideys shababaka qabla haramik may weelay dhalinyarnimada may la reey waa min ahammi marxalatin fi hayati al-insan wa muhimad maala may waa marxaladan ka muhiimsan waay qofka binaadanka hayaatidiisa maraas waa madis dhalinyare ay waay may weelay qofku madii dhalinyaray aboodis markaas aan dhameystiranta qof oo aan ahayn aboodle shaqo qobada kor ciwaado qobada sameeyay kor walwalba sameeyay kor waa laakin qofka hadii uu waayele ma yahay tahay walu sun sameeyay oo badan insuurta oo male may loogay dhalinyarnimada wanaaje risaalada hata hana deertay oo islaamka hana deeri dad dhalinyaray wadada geysiin may wadadka dhalinyarada dad oo may waa xamaasad leh oo may waa madii wanaag in shaqeeyaan ka dheerayaan waa kumaanka la soomey la sameeyo bil aranu saas oo kale iyo leemar walba hor dareereeyaa marka dad ee intadxiyooda yahayeen nafro diinku kan si dadka ka deerifadi dadkan nafxur yahayeen xadaarada iyo albahnamada iyo may waa dadkii xurumaadki in la ilaali dadkii handadaalay hanjeed aan dagaalami may baahayna dhalinyare waahay marka dhalinyarnimadaas may baan baanta qofka inuu isku faaideysado yaa muhiimsan saas oo kale nabaw walaa dadka gubaabi may ku mid ah caafimaadka may la reey caafimaadka may bal reey waa taajun ala ruusi la sihha may waa caafimaad waa taaj oo saaran way dadka caafimaadka qaba madajo saaran waa may la reey la yaraaha illa al marda taaj kaas dadka fiyaa madajo saarana maarga illa may la aragay dadka jirin la aragaayan may weelay qofka oo jirada may aragay dadka fiyaa shaqada qobada ay aragay markaas may isliye hadii aad fiyaa wadafan caafimaad aad haysato fana shaqadan iyo amalkan dadkan sameeyeen adeen geey ka qowdo fadhiyay sare laakiin kan amalkaas lunkumay waa lunkuma jarsadahay meel ku yaabay inuu sun dareen sanayna caafimaadkaas Ilaahay si qofka aqlaga leh marka meel ku faday inuu isku faaideysada caafimaadkaas ni caafimaad kulkiin diido kuin korkoyn maana adeen jirin ku hor inaad ku faaideysata caafimaadkaas eedadan ku faaideysata wa Ilaahay karaa leey badan aad ka sameeyta may weelay qofka binaadanka hadii uu sufiyaawi acmaal saalih ah wanaagsan sameeyo hoob uu sujirada amalkii jeesidiisa ka socda laakiin qofka madii fiyaawi ba amal wanaagsan sameeyo sameeysadaana hoob jirada walan socdo ma jiraan
نبي صلى الله عليه وسلم ما يبقى إذا مرض العبد أو سافر كتب له مثل ما كان يعمل مقيما صحيحا قفكم أيها مسلم كي أدونك هديو سجرد أما سفر ما يبقى لنقره ولا يسفيها وي ما دي يسفيها وي ولا يسمي سجري ما دي عاف ما تقوي ولا يسمي سجري يمر كي سجرد أطبر كريبت عملك يلنقره قفكم أمين كي صلاة الليل هديان كهجري هديو سجرد أو كهكهواي ما يلمذي لن أو كهكاي صلاة الليل كي تكذي اللمذي لانكه هدي سو ما جري جيرو كوريبت ما سو وايل لما كوريبت ما يلميده لا اعمال قبداي مدي سوفيا واي او كليا نغدا مركا قوفك ان اسكو فايديسدا اعمال اس قوفك لما جردو نو مي واالانك او عافمات شي كي حسابت مو اعمال وانا سن سمايا ولانك لما جردا قوفكاسه وا ددك او ناي وا خيرك اي وناغ يو دمان مي وا كوشقيان وا ساسوكا نبغا وحيابان اي غوابي مي وا كوميده قوفك تنانميدس إنس كفاية ذي سدنتي صن فقير نكهر حديث قيب كمذا واحد ما يبلي تناذ نمذا ما بكم ذا تيان وحياها لما جر صدوا كم ذا تقف كتناذ كه إلهي هولاسي هولق سدني كبيو ميل إلهي سبحانه وتعالى رالك كبيو لانكاس عمل كاس وسمع يا ما بنا قدي عمله لما جر ذاو ذاتك أو نفقد بيايان ذاتك مساكين تقوديان همين مالن سكر سن اسمه غطب كبيايان مركي دبات جرتي مركي دبن جرن انتاس كل جبيايان كل مركز كاسمة وعمل ونعكس نص ما يسدين بينكم مذئين من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون دتكون أيك قرشة أبصن هان أو ما نمر جودان مركز كمر جودين أنتير نجودان مركز دتكون أي تير نجودين أو دتك مركز أبصدايانا يوم أبصدانا إله مبل الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون ذاتك أو وناك عملك وناك سمعين بمعنى ينفقون أموالهم أموال إلهي سبحانه وتعالى سينا فقيين يبيايا بالليل والنهار همين ما لن أصدق بصدايا سرا وعلانية سقرسا يسمغطب كبير صدايا إلهي مبلا فلهم أجرهم عند ربهم ذاتك أس إلهي رودي سبيبك لنا جرشو يا أبال مرشو إلهي رودي سكلين ولا خوف عليهم أنو أبصدون معانا ولا يحزنون أنو تيرن يضمرقون معانا marka lanka tanaadnimidis inuu isku faayideysada arantaasna bay balanka deysiday asxaabada iyo lanka deysiday radwanullahi alayhim inabaga sallallahu alayhi wasallam markiisu guwaabi arantaasu guwaabi mayba sameeyna wal qudwa alka deysiday eedan wanaagsan sameeyeen tusaaladii na qaadana fi ghazwati tabuk ghazwati la ra'i ghazwati tabuk nabaga sallallahu alayhi wasallam asxaabada in isku weeri may la ra'i ghazwadaasay socodka langalaay socodci eedan dheeray waqtigana mayba hay waqti kuleele ay wahay tabartana eedan yarti waqti jiilal ee abaar jartana hayti deegaan la galal fadaay nabaga saxaabada iska weeri gubaabi buraariji walaan sheegi walaal labasada la fadaa nabaga sallallahu alayhi wasallam arantaas markii sameey abu bakara markii sameey am dhamaan wali hoole ilaahay subhanahu wa ta'ala si yashayn walba ma ku tam umar ibn khattab maalintaas may sameey wali hoole ilaahay si yan nus kumide yah qaaday may bashaanay nabaga sallallahu alayhi wasallam anshaane uthman ibn affan saas oo kale may bashaanay boqolal oo neef gaale oo may waha gaadiid ee oo markaas dagaalka lan fuulo iyo may la sheenay bi 1000 dinaar iyo 1000 dinaar iyo walamada antaas firde oo may waha dagaalka lan fuulo yeshay antaas kuli jeermay ba ka wareejiyay nabiga sallallahu alayhi wasallam sahabaada markan qaabkaas iyo nafaqada iyo may waha sadaqada hanba sada jareen wa ilaahi subhanahu wa ta'ala si fadli jeesi iyo bi jareen maana ka bakhila jarna bakhilnamana ma sameey jarna marka arantaas meel fadhay oo kale in qofku binaadanka inuu sameeyo lambaani rasuul sallallahu alayhi wasallam hadith ama bakila ibn aadama innaka an tabdhal al fadla khayrun lak wa an tumsikahu sharrun lak in aad hoola isku haysato may waha adan sadaqaysna in biina may bakin gasuguna sharakin gasugo in aad hoola aad haysato wal kumida sadaqaysatoona may bakin gasuguna khayrakin gasugo qofku binaadanka may ka eedo malka aayo inii islaan tabar doorangay maalshi yari malka eedaw laakin may lifaday wala yar ilaahi ka si qaabsho inaad wanaajid qof walaad haysta wal reerka iyalka lay ka egeeday in hata may lifaday qaab wanaagsan iyo nii wanaagsan in qof usku lakooy yelan baahni hob amal oo maanaha maal ilaahi subhaanahu wa ta'ala ka si helka iyo iyalka ku farax badan oo haangada biyaas helka ki biyaaso awlaadiki biyaas wal ku badan hob ilaahi ka si may la faday dad kale oo hakeen dhaw oo qaraabada ee fuqarada ee masaakiinta ee deriska in aad may waa adasiid iyo lambaanya maynan ka horeeyay dadka nafaqada la siiyo
dadkaadana niyada xoolo sidada nafaqeeyta waajibkiyata nabaq may baare wabda biman tacul mayba ka bilaa wasaha dadkaada nafaqeeyas ada beelas ka bilaa reerka iyo yaalki waliyadul culya khayru min alyadi sufla galanta kormaraas oo madi wala sadaqaysaas korjartiya khayr badan may ku khayr badantaa oo tan hoorsadaas oo madi wala la sii hoorsadaas iyo ku khayr badanta marka faraaqada saas oo kale qofku fursad u sahaysada mayba kumidata nicmooyinka ilaahay subxaanahu wa ta'ala siya kumidata us haajaati dhan iska samaysado may wala fursada wal shay eedan qiimo badan waay oo may waha qofku inuu iska xisaabtamo lambaahanya kumidata aakhiradiisii ka shaqaysada may weelay adduunyadu intan ay acmaalo la qabada wal badan wanaaga la sameeyo ama aakhira mayba jiraha xisaaba jirta laakiin wanaag ha samaysadana wal xisaabtamo wanaaga lanka abaal mariya laakiin huma ha samaysadana wal xisaabtamo cadaaba lanka abaal mariya ilaahay subxaanahu wa ta'ala ku meegan galnay marka mayba lambaahanya qofka muslimka nicmadaas inuu marka ku faa'iideysado oo faraaqada ay ku faa'iideysado nabiga sallallahu alayhi wasallam ayba la nicmataani مغبون فيهما كثير من الناس لما نعم مري ان بدن قدك كوميده ول قاري ما فهمسن ما هو فرصداس ما باتتاسين الصحه والفراغ عافمات قفقا ان بدن ما جران الهي عافمات سي همينك دون اسكون درايان واكما دي بري اندرم سكون اقصدايان وقتو دين با سو كهايان ولي كو قبدان الهي ان عافمات كاسن فايديسدان دد بدن ما جران فرصه الهي سي سسرن ميلود دريرو فراغدي سايسدن فايديسدان badan ga jaran masjidka intii suqay walan akhriisadaana cilmiga ku faa'iideysadaana salaad intu gudaan oo ku faa'iideysadaana wardan weeldadaana daraabi heli tole me wa hariiriyaan badan ga leela ilaahay subxaanahu wa ta'ala fursasi marka saacad kooban adanoola mayl fadee wala ka hari bariye dhimadaas la ka hari sida amal wanaagsan in samay fadee oo kale ya mayl fadee in ka hisaabtan tolaad bar dhimadaas oo kale hayaatadaan ka hisaabtan may weelay nabiga sallallahu alayhi wasallam xadiithii geeb ku mid ah mayba haytay wa hayaataka qabla mautik may waha noolalaada noola ku faa'iideysay anti aadan dhimana ku hor may weelay amanada dhimadaas ma ojiidi marka hayaatada noola inay ku faa'iideysato taas marka may waa dardaaran oo nabiga sallallahu alayhi wasallam nin dardaarame oo eedna may waha nasiha oo qali ah nabiga sallallahu alayhi wasallam nin dardaarame oo rugna eedan sareeyta taasoo ay inuu waqtigu ku faa'iideysan anti aan dhimana a'maalana ii umragaanaan oo namay waha waxyaaba wanaagsan ka sameeyna intiinu waayelnama nin taabanu ka hor may weelay geeka camal la sameeyay mal iska xisaabtamo ama aakhira markii la seeday mayba jarta xisaab iyo jarta camal ma jar may la reey adduunya mazraatun lil aakhira adduunyadu tan la roogo mayba taa waa beer oo qofku is beerado walka abuurdo aakhira jeena beerado wal al wal is beerado aakhira kala kulume oo wanaag iyo khair qofku adduunyadu iska sameeyay maalinta qiyaamana khair iyo wanaag badan ya ilaahi subhaanahu wa ta'ala arood isku kulume qofka marka may waa umrishi isu gaabanyay nabiga sallallahu alayhi wasallam hadith yimi baa aamaru ummati ma bayna 60 ila 70 umayre nabiga sallallahu alayhi wasallam umuday umrisho may baan dhahayaan 67 aan dhahay 70 dadka moodayaan ida aqal in yarin wa aqallu man yajuzu dhalika nabiga may ba eedan yar laan gudubo 70 ku gudubo ba may waa eedan yar qofka marka inay xisaabta ma lafada umraga saasan gaaban u sahaysada wal isu kuhunduro wal isu wal ka aamow wal isu may waa shaqo kale oo gaar ah ka qabsado iyo dhan hoob la haskada dar wal isu ilaahay horti surumiyi oo cibaadaysado may baan aqdaan wal eedan kooban way 24 saac oo maalinti amingi maalin la iska dar 24 saac way 24 ta saac aad haysata feere kanagay 24 ta saac may ka sameeyas meega saacadood ku hundurahay haddii walay aad waqtigeed wala aamas la iska dar walanta dhaw nagadaa saacad iyo saacadeen meega nagadaa intii aad maala yaani aad ka jirti may waha aad sameeyti hadal in faylahayn ficilan faylahayn aad sameeyti yoonu ku gooy 24 saac ma ka ingiray amal wanaagsan aad sameeyti shanta salaad ka tuguti aad may waha sadaqo labati oo may waha adkaaraad iyo khair badan aad may waha sameeyti eedanka nagay marka feeri arantiyeeda oo falbun noomida may baa lambaanya inuu iska xisaabtamo naftis waana la xisaabtamo yaa lambaanya may baa nafta binaadanka oo la xisaabtamna maalanta qiyaamaha qofka may waa ku biramaas ilaahay subxaanahu wa ta'ala aroodiisi ya ka ceeba wa nabiga sallallahu alayhi wasallam may baa la tazulu qadama min aadama yawm alqiyamati min indi rabbih hatta yus'ala an khamsin maray nabiga sallallahu alayhi wasallam qofka binaadanka maalanta qiyaamaha qof walba may loogsinya ilaahay horodiisa surume laysa baynahu wa bayna allahi turjuman iyado adi ilaahay dhaxdin qof turjumaan afnaganaan ka jarna ya ilaahay subhaanahu wa ta'ala qof kalbi ilaahay hortiisa surume
markii meelo sirmin qofku shan su'aalood yal warsada shantaa su'aalood iyo adoo lan warsanana meelo ma ku dhagaago qofku maayir lan baahan marka shantaa su'aalood jawaabtiyo oo wanaagsan inay adduunyadu haddii isku diyaarsada yal lan baahan yahay may baa nabigu sallallahu alayhi wasallam may baa la warsaday an umrihi fima afna adduuntii rooy qofku ilaahay umrihiisa konton jaraha nagadi afartan jaraha nagadi lixdan jaraha nagadi todobaatan jaraha nagadi siddeetan jaraha nagadi may ilaahay maada faalta bi hada umr ah dhimanti hada waa ku aakhir rog umragaasi may ka sameeyti may ka goobti yal warsadan umri fima afna marka goob umragaas umri laha ka ciyaari laha ka dheeli laha ka baashale laha ka baaga muunday laha ka susurumi maala yaani laha ka dhumi sanagadi jawaabtiis may nagadaas jawaabtiis may nagadaas jawaab an faylaayn ciribtiya dambina lagma hadiyaan wala ku dhalada ya nagadaas may kale qofka la warsaday nabaga nin sheegay wa an shababi fima abla dhalinyarnimadii tis qof waliha ka baaliyay yal warsada qofka adiga baa dhalinyaro ma tagay hooga leey hawaalo la qaday abla dhalinyaro lan ku weere wala la qaaday abla dhalinyaro lan ku weere may wa shaqada gal qabada la fadaab dhalinyaro lan ku weere wal walbo oo an baan xoog an baan ad aragti dhalinyaro lan ku weere qofka siisa dhalinyaro ngay xoog ngay shay walba heblor ka faylaa arantum lan leey lamay nagade dulufa way tabar dooray nagade kobooshi ma digalada wa ta kuudkuudow oo haysada korna suuljii meelo farta suulga may waan qabtan galada korna nagade qof may nagade oo ulka socdo bakoor ka socdo oo isoo lamid lugaa dul ka saarin si hordhaan dhalinyarada in ka socdo kor meelis wal ku aragay wal mu ku arago meelis wal ku dheegay wal mu ku dheegow wala is aamay muweelo ma aamu kor wala is weelo jari muweelo kor dhalinyarnimada iyo xoog iyo nashaadki firfircoonadii isku lahay baba aday dhamaati lankii may nagade lan haram ah dagoowi waayeliya nagade su'aalaha warsadaha ma tamar dhalinyarnimadii ilaahay ka sii may ka baaliyeeyti may ka sameeyti jirkun ogla ilaahay ka sii may ka qabad khayraha ka sameeytay cibaadaha ka sameeytay ilaahay ka raali geliiday masamaa xoog may haay oo munkarka iyo may wa humaanti iyo macsiid iyo noocaas ay kala feeliyahay may la fadaa marka dhalinyarnimadaas walaas warsado doona ilaahay horta la isku warsado doona ina marka lagu faa'iideey dhalinyarnimadaas qofku isku faa'iideysado wanaagnu sameey may kala nabaga ree qofku may la warsadee waan maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqahu wa maada amila fiima alima may la warsadee wa min wa maalihi la warsada min ayna iktasabahu ada duny markii roog ilaahay hoole ka sii idalada naayti reeroga ladanaayeen iyalka ladanaayeen qaraabada ladanaayti adinkii ladanaayeen u beesa sii jirti hoole sii jirti hoolagaas dad ka saas un siyaasi anta ku sheentii su'aali walka warsade hoola la hadhacya mise hoolamay waa qofka hooji halaale ka shaqaysadiya hoolamay waa la hadiya walis weydi hoolagaas badanaayeen ad haysati anta ku sheentii walis weydi jumlatan wa tafsiilan ala nas warsade hoola meel ku sheentii markii la ka weydi tafsiilan la jirti moojmaahi hashagay sidii beselem ah shilin shilin ala nas warsada sheegun meelaha ka gali ki wanaaka ka gali iki humaaka ka gali kulli je may waha walis warsada may kala hadan madin meelo ku sheenti la ka warsada hadana may la ka weydiin inta kibiidi ilaahay hoole ka sii ma aha inta kibiidi meel ilaahay raali ka kibiiday mise meel ilaahay ka carodo ka kibiidi walis warsada markii inuu ogaanu madinu shaqayna walaanu ka shaqayna baasada hana galaas inii halaal haat inni qofka la usaamo isku fiiriyo lan baahan yahay markii hoolagaas ada hel hadana may lan baahan yahay inaad ku fiirsato meelo adka biyaasa inaad ku fiirsato hoolagaas ilaahay ka sii inta ka biyaasa yaana su'aaliye inni jawaabtiye is su'aaliye bay waa qofku sun diyaar garow may kale la isbarsaday wa maada amila fiima alima ilaahay walaka bar walaka bari walaka fahansi oo faqla la wahaayti adduunyo intee roogdi ilaahay cilmi ka bari mar walba dadan fahanti cilmigaada barati ka amal falay mise ka amal fal yaan wala iswarsade qofka la cilmi baradiyo beey waan ka amal falna maalanta gaamay ba kumid ee min ashaddi naas uqubatan inda allah dadkii ilaahay roo is maalanta gaam la ka cadaaba la ka ciqaabo dadkan ka doornaash badan ka kumid ee may weelay qofka ilaahay cilmi bari may ku fadaa inuu ka amal fal marka hoobusan ka amal fal may ku ciqaab kaluuliyaha lanki walba baranay jaahil ee munkar iyo qaraafad leh ka dhax jiray ciqaabka la marsiyo ciqaabku doranka la marsiyo may weelay soo wal fahmi wal dareemi waajib ka saaran ogaadi yamay waa guduway waajibkaasa guduway ciqaabtiis lama raaba nagadaas marka may balan baahan yahay akhwal karaam inaanu ku faa'iideysan waqtigaas waqtigaas leey is guraahay hadda may baan in dhamaaday sanadan in dhamaaday bil may ba ka jarnay ayaamti oo bilowinkii hijriga sanadkii hijriga ay bilinka dambeeytay gaba gaba ah
halsin yaa dhisno inay dhamaato bilaa tumila maada ka jar muhiimadu khutbada oo jeedinaa ta mowduuca uu iqtanim khamsan qabla khamsin oo laga reebay ta hadal sinada sinada san oo ku gudubi adoo meeragaas hadan ayaamu ku dib yeedo hadan dal xijil roog oo may waa muharram ah dhawli leey yeli argaas waqtiga salee ha wareegade waa ka markii imbaryo iridi ko dhaasi dhatu madabarsho ma fahmaas wali waqtiga ha ka imari ma fahmaas taas naftiya ma ku mid tahay min calaamati saa saad qiyaamani ha dhawto calaamati ku mid tahay taqaaru zaman zamanka ay nasr dhawaay shalay leelan ka dhalinyarada ka saasi geeku abi roolo bu yada argaas ni ma sanagati may ma sanagad waa umray meega dhonyi yaala yaala hayta wali ma taas leelan nasr sadahay ama dhalatay lis warsada margaaso marka taqaaru zaman way zamanka ay nasr dhawaaday anagoo shalay dhalayay ogaay tigeega lankoobiyum adeeb kora ku wajar lanko shalay may waha ibrishiyeed ogaay tigeega lan hoola leey oo walaahaysad antaas dunyada sameysday kasbadi wa marka waqtigan sahnisku guraahay han dhawaadahay umriga qofka sahnis yar jaro aad aragaysa mayba calaamad ta in waqtigi dhamaadahay dunyada waqtigeena dhamaadahay calaamad marka tikinka dul dhamaano ku hor in marka ku faa'ideysan yalan baahan wajzaakumullahu khayran ala husni istimaaikum wa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.